habeen wanaagsan saaxiib yar milka soo joogta nu jeer garoob ah wararkeenna habeennimo inaad daawataan waa arbaco waana 5th May 2022 qodobada ugu waaweyna wararkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doonaa khilaafkii ugu xumaaha oo la sheegay inuu soo kala dhexgala xubnaha midooda musharaxiinta iyo mucaaradka laba dhinac u kala jabay haddaba yay tahay cidda khilaafkan u dhexeeya sidee se loo kala baxay xogo ku saabsan iyo macluumaadyo sir ay dokumenti aan helnay oo muujinaya khilaafka xubnaha mucaaradka soo kala dhexgala iyo waxa uu salka ku hayay ayaa idiin soo gudbin doonaa maxaa ka soo baxay kulankii galabta ilaa ee caawa dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka shirkan uu ka dhacay tendada Fissioni xogo ku saabsan wakiilada caalamka qodobo waaweyn oo hordhiga ra-iisul wasaare Roble maxaa ka mid ah qodobada beesha caalamka hordhiga ra-iisul wasaaraha maxaase natiijahan ka soo baxay kulankaas oo daqiiqado ka hor uu soo idlaaday warbixinadii ugu dambeeyay kulankaas ayaa idiin soo gudbin doonaa waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkeenna caawa ciidanka mucaaradka ee militari ee gudoosare ee muqdisho ku sugnaa oo ilaa 8 qodob culculu soo saaray kunaha jabay in inqilaab ama afgembi ay kula wareegi doonaan 7 maalmood gudahooda haddii aan la fulin qodobada ay soo bandhigeen waxaa kaloo qayb ka noqon doona dagaallo ka dhacay maanta magaalada beledweyne ee hiiraan wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalkaas iyo qaraxyadii dhacay ayaa idin soo gudbin doona iyo sheeko xiiso badan oo ku saabsan haweeney afrikaan ah oo mar qurux dhashay 9 caruur ah oo laba ka mid ah la sheegay inay yihiin curyaan 9 caruur oo haweeneydan afrikaanta ay dhashay waddanka ay kasoo jeedo dhacdadani halka ay ka dhacday dhammaan sheekadan oo ah mid si weyn warbaahinta caalamka u soo jiidatay ayaa idin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe ino dhegan baraakeena taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahno soo dhawaada mar kale habeen wanaagsan aan ku bilaabay xubnaha mucaaradka ayaan ogaanay inuu soo kala dhexgalay khilaafkii ugu weynaa ayagoo u kala jabay laba garab ila wareedii iyo xogo sir ah oo nala wadaagay janaaladeena YouTube-ka ee sirta wararkii caalamka news aan helay dokumenti ayaa xaqiijinaya in xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta ay u kala jabeen laba garab kuwaasoo qaarkood kala noqday ama xarumo ka kala sameysay Muqdisho iyo Nairobi wararkan helinayaa waxay inta ay ku dareen in xubnaha Muqdisho uu hoggaaminayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed uuna ku jiro Xasan Cali Qeere Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Sheikh Maxamuud halka garabka kale ee Nairobi saldhigga ka dhigtay uu hoggaaminayo Cabdikariin Xuseen Guule Daahir Maxamuud Geelle iyo musharaxiin kale oo aan badneen oo ayna qaarkood saameyn badan aan ku dhex lahayn marka loo eego siyaasadda dalka uu ku jiro Cabdinaasir Macalle Saciid iyo xubno kale Abshir Feego wa Abshir Beero iyo siyaasiin kale ayaa la sheegay in aragti ahaan ay qayb ka noqdeen xubnaha Nairobi ku sugan in laba dhinac u kala jabeen xubnaha mucaaradka ayaa salka ku haya kadib markii xubnaha qaarkood ee mucaaradka ay soo jeediyeen in hal aragti mideysan laga qaato siyaasadda lagu wajahayo farmaajo iyo dagaalkii Muqdisho ka dhacay bishii Abriil hase ay aragtidaas waxa la sheegay inay diideen oo banaanka ka istaageen Cabdikariin Xuseen Guule Daahir Maxamuud Geelle iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantood ba qayb aan ka noqon ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen arintan waxaas arintan ku dhagaadeeyay in awood military oo lagu adeegsado dhaqaalaha lagu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Qeere oo la sheegay inay isku raaceen aragtida ah in awood military loo adeegsado farmaajo si dalka loo badbaadiyo oo uusan u gelin muddo kororsi 2 sano ah waxaana la sheegay in aad u shaqeysay aragtida ay soo bandhigeen xubnahaasi oo abaabulka ciidamada mucaaradka militariga hadda Muqdisho ku sugan la sheegay inuu fikradeedu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed dhammaanba ciidamada ayay kuwa asaga si weyn u taageersan ku beela iyo sidoo kale ciidamo kale oo inaha qaab ahaan ku beela Xasan Cali Qeere iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ina saldhigii waaweyn ku leh degmooyinka Hodan iyo Helwadaag waxaa la sheegay in Daahir Maxamuud Geelle Cabdikariin Xuseen Guule Sheikh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo waliba siyaasiin kale ay ka baqeen in dhibaato xoogan ay ka dhalato dagaalada iyagoo si aad isku ilaaliya sumcadooda taasoo keentay in xubnaha siyaasadooda la fahmay kala mirinka inay kala mirmaan xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale la sheegay inuu sii xoogeysay kadib markii taliyaha hay'adda NISA Fahad Yasiin la sheegay in xiriir toos ah uu la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle taasoo mucaaradka shaki uu sii kala dhexgelisay maadaama saaxiibadooda qaarkood xiriir qarsoodi ay la leeyihiin taliyaha hay'adda NISA iyo xubno ka mid ah dowladda federaalka waxaana la sheegay in arrintan ay sii adkaysay khilaafka ayaa ah mid aad u qarsoon laakiin hadda waxa uu noqday mid barnaanka u soo baxay xubnaha mucaaradka oo laba dhinac u kala qaybsan
waxaana sidoo kale soo baxay oo aan baahinay todobaadkan gudihiisa sheekh shariif sheekh axmed markii uu iska diiday la kulanka xubnaha qadar siday saakiiba warbixinteena warkiina aad ku daawateen sheekh shariif sheekh axmed ayaa si bareer ah u diiday inuu la kulmo xubnaha qadar ka socda isaga oo eegaya dantiisa dowladda imaaraadka carabta maadaama shariif saaxiibtinimo dhow iyo calaaqaad iyo dhaqaalaba ay ku taageerayso doorashadiisa dowladda qatar waa dowladda imaaraadka carabta diidmada sheekh shariif la kulanka xubnaha qatar ayaana loo arkaa mid kale oo muujinaysa heerka imaaraadka uu la facyahay galaangalka iyo dhaqaalaha ay siinayeen xubnaha mucaaradka dhinaca kalena goor dhaweed waxaa soo idlaaday shir gaar ah ay lahaayeen xubnaha beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Roble shirkan ayaa ka dhacay tanada afisyoni ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble iyo wakiilada beesha caalamka ayaa galabta ilaa ay caawa maqribkii shir ugu socday tanada afisyoni shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka doorashooyinka iyo fududeynta howlaha horyaala ra-iisul wasaaraha ay ugu horeyso shirka soo socda 20-ka bisha May ogolaha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaruhu ku casuumay maamul goboleedyada waa shirkii ugu horeeyay ee dhexmara ra-iisul wasaare Roble ee beesha caalamka tan iyo markii ra-iisul wasaaruhu ula wareegay hoggaanka doorashada iyo amnigeedaba iyadoo loogu fadhiyo inuu hirgeliyo heshiiskii Seteembar beesha caalamka ayaa la sheegay inay usoo bandhigeen ra-iisul wasaaruhu inuu qaato doorkiisa iyo kaalintiisa ku aadan arrintan ra-iisul wasaaraha ayaana lagu canaantay in door firfircoon uu ku qaato si ay mucaaradka u qancaan maadaama la sheegayo ama suluug bada laga muujinayo hanaanka u wada ra-iisul wasaare Roble hoosha loo igmaday maadaama mucaaradku ay tuhmiyaan in daaha gadaashiisu ka maamulayo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo hoosha doorasho taas oo qaarkood tuhno badan ay ka muujiyeen beesha caalamka ayaa sidoo kale la sheegay in canaan xoogan ay dul dhigtay ra-iisul wasaare Roble laguna canaantay in firfircooni awood oo muujiyo xukuumaddiisa ay muujiso inay ka go'an tahay la wareegida hoosha doorashada gordo waxaan eegi doonaa qoraallo ka soo baxay ciidamada militariga gadoosan ee Muqdisho ku sugnaa oo ayna qoraallo 7 qodob soo saaray sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa laakiin intaanan eegin ahweyni afrikaan ayaa mar qura waxay dhashay 9 caruur ah oo 2 kamid ah qalabka lagu arki waayey caruurtaasi sida hadda warbaahinta iyo weliba wargeysyada ugu waaweyn ee caalamkuba sheekadan ay baahinayaan haweeneydan oo ku nool dalkaasi Mali ayaa dhashay 9 caruur ah oo 2 kamid ah ay dhakhaatiirtu sheegeen inay arki waayeen taasoo keentay in ilmo aragtida lagu baadiyo goobo sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Mali haweeneydan lagu magacaabo Halima Isa oo 25 sano jir ah ayaa lagu fuliyay qaliin waxayna todobaadkan ay dhashay 9 cunug sida lagu sheegay aaladda Maktar Kobiga waa aaladda la yiraahdo Marko oo ah aalad lagu baaro caruurta 9 caruur ayaa la sheegay in 7 kamid a banaanka ay soo baxeen 2 kamidaase la waayay markaasoo aaladda sheybaarka lagu baadi goobay caruurta dhammaantooda waxaa lagu dhaliyay qaliin uurka ah oo sidaa hooyada lagu sameeyey waxaana la sheegay in si weyn hadda hooyada dhashay caruurta 9-kan ah ay caafimaad qabto dalkaasi galbeedka afrika ku yaala ee Mali ayaa la sheegay dhacdadan ay ka dhacday si weyn loo hadlayo wasaaradda caafimaadka waddankaasi Mali waxay sheegtay in 7 kamid a caruurta in kuwa caafimaad qabo aada u wanaagsan waana markii ugu horreysay dhakhaatiirta waddankaas ay ku guuleystaan in 9 caruur ah hooyo ka mid ah dadka ku nool dalkaasi Mali ay soo dhasho wasaaradda caafimaadka waddankaas ayaa waxay sheegtay u sheegtay wakaaladda wararka ee Faransa in hooyadan iyo dhallaankeedaba xaaladooda ay wanaagsan tahay ilaa hadda aysan jirin wax dhibaato ah oo ay la kulmayaan ayada caruurteeda waa arrintii ugu horreysay ee ka dhacda waddankani dalkan Morocco waa dalkan Mali ee ku yaala galbeedka afrika haweeneydan ayaana 9 caruur dhashay tani ayaana muujinaysaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhacaya waxayna noqotay sheekada ugu waaweyn ee caalamku si weyn maanta u hadalhayaan wararkeena kale ayaanu markan u gudbi doonaa saaxiibyaal ciidankan oo la magacbaxay magaca badbaado qaran ayaa sheegay waqtiga rasmiga ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho waxaase ka horeeya fulinta dalabyo culculus ay u bandhigeen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Roble qodobadaas oo u muuqda kuwo aysan dowladda ku degdegi karin fulintooda marka loo eego
guddi saraakiil ah oo iska dhex magacaaban ciidamadii dhawaan ka soo ciidamadii dhawaan soo galay Muqdisho military-ga ee saldhigyo ka sameeyay xaafada ka tirsan degmooyinka Cabdi Al-Aziz, Hoodan iyo Holwadaag ayaa shuruud adag ku xiray inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay ka yimaadeen ama gobolada ay ka yimaadeen ayagoo dalbaday qodobo aad u culculus oo ay hor dhigeen dawladda in marka hore ay fuliso guddigan oo ka kooban yahay saddex jarnaal oo kala ah jarnaal Indhacade iyo weliba sidoo kale jarnaal Sadaq John iyo jarnaal Gacmo Duule ayaa dhammaantoodba soo bandhigay xoogaa qarsoon iyo weliba todoba qodob ay dalbadeen kuwaasoo ayaa dil la fuli waayay todobaad gudihiisa sheegay in caasimaddu dhan bay la wareegi doonaan guddigan oo ka kooban saddex jarnaal iyo afar korneel ayaa dalbaday in farmaajo wareejiyo amni guud ee dalka maadaama uu yiraahday waqtigiisii waa uu dhammaaday islamarkaana ciidanka ka dhex abuuray qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybin ciidanka gaashaale Diine Axmed Roble afhayeenka guddigan oo saraakiisha u waramay b b c da ayaa sheegay in ay baaqi ku sii ahaan doonaan Muqdisho ilaa inta xal daba laga keenayo waxaana dalbadeen qodobo badan oo qeyb in farmaajo uu baneeyo dhammaanba xilalka uu hayo dalka sida amniga guud iyo in sidoo kale madaxtooyadu ka baxo afhayeenka oo ku doodaya in farmaajo ciidanku ka dhex abuuray qalalaaso islamarkaana qasabay tahay inuu wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ma sii joogi karo filla Soomaaliya muddo kororsi waa ka diidnay waanu ka naqday sida muuqata waxa uu kala qaybiyey ciidankii oo laba qayb u kala dhigay ammaanka dalka ayuu halis galay waxaan codsanaynaa in amniga guud ee dalka ay mas-uuliyaddaas uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha laguma amini karo amniga guud ayuu yidhi afhayeenka oo b b c da la hadlay sababta ay u qaadan waayeen amarka ra-iisul wasaaraha ayuu afhayeenka ku sheegay inay tahay ra-iisul wasaaruhu in uusan u madax bannaanin hooshiisa oo daaha gadaashiisa laga maamulayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqalnay hadalkiisa laakiin shalay markii uu soo magacaabay xubnaha guddiga waxaa muuqatay inuu yahay nin weli qasban aan u madax bannaaneen xubnaha militariga ayaa sidoo kale soo saaray warqad ay ku dalbanayeen in la fuliyo qodobo badan qodobadaas waxaa qayb ka ahaa in warbaahinta dawladdu ay si siman u baahiso macluumaadka mucaaradka iyo kan dowladda gaarar xubnaha midiga musharaxiinta iyo in ciidanka amisom aysan qayb ka noqon qalalaasaha ku jira caasimada oo aysan ilaalin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday in farmaajo qudhiiso uu qoro warqad rasmi oo ku wareejinaya mas-uuliyadda amniga guud ee dalka iyo weliba sidoo kale inuusan hayn wax xila maadaama sharciyada rasmiga ay ka dhammaatay iyo in sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba dekedda magaalada Muqdisho ay sheegeen in todobaad ay ku qabsan doonaan haddii aan la fulin qodobadaas ay soo bandhigeen haddaba xaaladda waa sidaas weli waxaa muuqata in lagu guuldareystay in militariga lagu qanciyo in laga saaro caasimada dalka ee Muqdisho haddaba wixii waray kusoo kordhaa warka ka soo yeeray militariga warkeena dambe ayaad ku daawo doontaan goor dhow dagaal ka qarxay Hiiraan baladweyne ayaan eegi doonaa ciidankan oo la magacaabay magaca badbaado qaran ayaa sheegay waqtiga rasmi ah ee ka bixi doonaan magaalada Muqdisho waxaa ka horeeya fulinta dalabyo culculus ay u bandhigeen madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Roble qodobadaas oo u muuqda kuwo isin dowladdu ku degdegi karin fulintooda marka loo eego guddi saraakiil ah oo iska dhex magacaaban ciidamadii dhawaan soo galay Muqdisho military-ga ee saldhigyo ka sameeyay xaafada ka tirsan degmooyinka Cabdi Al-Aziz, Hoodan iyo Holwadaag ayaa shuruud adag ku xiray inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay ka yimaadeen ama gobolada ay ka yimaadeen ayagoo dalbaday qodobo aad u culculus oo ay hor dhigeen dawladda in marka hore ay fuliso guddigan oo ka kooban yahay saddex jarnaal oo kala ah jarnaal Indhacade iyo weliba sidoo kale jarnaal Sadaq John iyo jarnaal Gacmo Duule ayaa dhammaantoodba soo bandhigay xoogaa qarsoon iyo weliba todoba qodob ay dalbadeen kuwaasoo ayaa dil la fuli waayay todobaad gudihiisa sheegay in caasimaddu dhan bay la wareegi doonaan guddigan oo ka kooban saddex jarnaal iyo afar korneel ayaa dalbaday in farmaajo wareejiyo amniga guud ee dalka maadaama uu yiraahday waqtigiisii waa uu dhammaaday islamarkaana ciidanka ka dhex abuuray qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybin ciidanka gaashaale Diine Axmed Roble afhayeenka guddigan oo saraakiisha u waramay b b c da ayaa sheegay in ay baaqi ku sii ahaan doonaan Muqdisho ilaa inta xal daba laga keenayo waxaana dalbadeen qodobo badan oo qeyb ka in farmaajo uu baneeyo dhammaanba xilalka uu hayo dalka sida amniga guud
iyo in sidoo kale madaxtooyadu ka baxo afayeenka oo ku doodayeen farmaajo ciidanku ka dhex abuuray qalalaaso isla markaana qasabay tahay inuu wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ma sii joogi karo filla Soomaaliya muddo kororsi waa ka diidnay waanu ka naqday sida muuqata. Waxa uu kala qaybiyey ciidankii oo laba qayb u kala dhigay. Ammaanka dalka ayuu halis galay. Waxaan codsanaynaa in amniga guud ee dalka ay mas-uuliyaddaas uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Laguma aamini karo amniga guud, ayuu yidhi afayeenka oo BBC-da la hadlay. Sababta ay u qaadan waayeen amarka ra-iisul wasaaraha ayuu afayeenku ku sheegay inay tahay ra-iisul wasaaruhu in uusan u madax bannaanin hooshiisa oo daaha gadaashiisa laga maamulayo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqalnay hadalkiisa, laakiin shalay markii uu soo magacaabay xubnaha guddiga waxaa muuqatay inuu yahay nin weli qasban aan u madax bannaaneyn. Xubnaha militariga ayaa sidoo kale soo saaray warqad ay ku dalbanayeen in la fuliyo qodobo badan. Qodobadaas waxaa qayb ka ahaa in warbaahinta dowladdu ay si siman u baahiso macluumaadka mucaaradka iyo kan dowladda, gaar ahaan xubnaha midiga musharaxiinta, iyo in ciidanka AMISOM aysan qayb ka noqon qalalaasaha ku jira caasimada oo aysan ilaalin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday in farmaajo qudhiisa uu qoro warqad rasmi oo ku wareejinaya mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, iyo weliba sidoo kale inuusan hayn wax xila maadaama sharciyada rasmiga ay ka dhammaatay, iyo in sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba dekedda magaalada Muqdisho ay sheegeen todobaad ay ku qabsan doonaan haddii aan la fulin qodobadaas ay soo bandhigeen. Haddaba xaaladda waa sidaas, weli waxaa muuqata in lagu guuldareystay in militariga lagu qanciyo in laga saaro caasimada dalka ee Muqdisho. Haddaba wixii warra ay kusoo kordhaa warka ka soo yeeray militariga, warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan goor dhow dagaalo ka qarxay Hiiraan beledweyne ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormari doonaa qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo weliba sidoo kale xadka Kenya iyo Soomaaliya. Aan ku bilaabay ee Muqdisho, qarax ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana la soo warinayaa in qaraxaas lala eegtay mas-uul ka mid maamulka degmada Kaxda. Waxaase la soo sheegayaa in guddoomiye ku xigeen ka mid maamulkaasi qaraxa lala eegtay oo dhaawacyo ka soo gaaray, sidoo kalena ay jiraan xubno ka mid askarta oo ayna qaraxaasi ku dhintay. Burburka gaariga qaraxa waahleela ayaa la soo bandhigay, taasoo muujinaysa xaddiga ama xoogga qaraxu la facaa. Dhinaca kale, isla qaraxa kale ayaa ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya kala qaybiya. Ugu yaraanse 3 qof ayaa ku dhimatay, 2 kale way ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Qaraxan oo nooca miinada dhulka lagu aasaa ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala beegsaday gaari ay la socdeen dad qandaraasayaal ah oo dhisayay dhismaha derbiga Kenya iyo Soomaaliya ee xuduudda laga dhisayay labada wadan, kuwaasoo la sheegay in xubnaha saraakiisha ama injineero qandaraaskaasi qaatay qaraxa lala beegsaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo ka hadlay qaraxa ayaa ku eedeeyay inay ka dambeeyay Al-Shabaab oo weerar culus halkaasi ku soo qaaday. Sidoo kale sarkaalka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortagi doonaan weerarada khasaaraha geysta ee ka dhacay deegaanada u dhow xadka. Weerarkan qaraxa ah ayaa si gaar kaga dhacay gobolka Lamu, waxaana goobta qaraxu ka dhacay ay ka tagay ciidamada booliiska oo baaritaanna ka sameeyey. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxyo ka fuliya xuduudda wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gudaha Kenya ay inta badan qaraxyadu ay ka dhacaan. Dagaalo culus ayaa maanta ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne duleedkeeda gobolkaasi Hiiraan, iyadoo dagaaladan ayaa kuba saaki bilowday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegayna dagaalada. Faahfaahina dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalo waabirigii hore saaki ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhashay khasaaro, dhimashay, dhaawac. Dagaalka ayaa saaki ka bilowday halka loo yaqaano Beled Nuro oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba milishi beeleedyo ah oo watay hubka aad u culculus. Waxaana sidoo kale la sheegay in la maqlayay qaraxyo ay sii dheerayeen intuu dagaalka soconayay rasaas xoogan ay dhacaysay. Wararku waxay sheegeen dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay muran ka dhashay
dhul daaqsimeed ku saabsan deegaan dhul daaqsimeed halkaas ay ku yaala oo dhinacyada ay ku dagaalameen. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramay inuu ku baxay qalalaasahaasi ama dagaalka saaki ka soconaya halkaasi, isla markaana goobtaas ay geeyeen ciidamo kala dhexgala dhinacyada dagaalamaya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo waramay dhaqdhaqaaqii ciidan oo xoog leh laga dareemaya xaafado ka mid a magaalada Beledweyne oo labada beelba dagaalamayeen kuwa ku xoogan magaalada oo gurmad ahaan markaasi sameysanayaa.